وزير دولها وزارة براها يوراب كحكومة فدرالك الصوماليا حلبان أسد عبد الساق محمد والله اللي ورباهين دا دولة جبلان أيا فرين أدريدتك بريليدا يكون الصوماليا قارهان ديگانة دا جبلان وزير دولها وزارة براها يوراب كحكومة فدرالك الصوماليا أيا داتك بريليدا يكون الجبلان وقباقين كفايدة استان روابك جوجا او سومالیا بیل کار کرد تی و حناش شگه این یکو تحدر بدن موجنیا ای حوج سارایان وحصو سار کدالک بیرها یکو ترسانان تخرات کدالکینا. اد با مفرح سنه اینان اما دگان کی دگان دارشده ایده ها جبلا خاصتا کسمایو و حنکسو اگری حلی ای تای حلی دوگا و گوگی ادای و متقانا ای بیری حلی کل بیرن ای تای waxaan ku boorinayaa umada Soomaaliyeed khaasatan reer Jubaland in laga faa'iideysto xilligan beerashada gobolkan waa gobol hodan ku ah dhinaca beeraha dhul beereed baaxad leh ayuu leeyahay oo laga faa'iideysan karo biyihiina waa yimaadeen biyo sacbada lagaga dhargaa waa in beeraha la tabcado dalagyo kala duwan oo fara badan baa ka bixi kara waddankan khaasatan Jubaland marka waxaan ku boorinayaa beeraleyda إنه كفاءة إستان بيرها تبعدان يان بدل لقاته سي وحصو ساركا ودن كر لو قادو لوغانا قاشانتو حلقة أبارها ساد اكتهيم بودن كان وحاة داشدي أبارو أبارها سقايب كميدو حاويان وبن آدم قايب السميي وبرشادي دادك ألغو رستاقي لما كان خواريستا قايب نوحاوي دادك بيرلي دها ومتغانا كعاجسي إنه بيرها أبورتان marka beeraha la abuurtaayaan leena ee maasintihiin waa run fatahaad waxa Soomaaliya toba socda fatahaada iyo biyo la'aanta dhibaatooyinkaas waxa keenay inta badan wabigi oo mataqaana in lacara qaada aha oo lacara qaadin maxay yeelay inta badan meelahaas wabigu soo maro cadawgi ayaa fadhiyay laakiin wasaaradda projectiyo waaweyn bay soo wadaa oo canalization-ka lagu carra qaadayo kanaaladii dib loogu dayactiray qaar kood way dhamaadeen qiimeyntoodii ka hawlgalkii umbaa u dhiman marka waxaan rajaynaynaa roob ku xiga in ay seen jiri doon wax fatahaada Soomaali Jubaland TV Kismaayo